Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kormeeray deegaanada Ciilef Weyn, Garada, Yuube, Birxamar, Hadaftimo iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfurta Bariga iyo Galbeedka Sanaaga, kuwaas oo ay ka socoto hawlaha kaar qaybinta cod bixiyasha doorashooyinka Soomaaliland oo qaadashadeedu maalintii shanaad fowda la gashay. Waxana deegaanadaasi komishanku marayeen gabi ahaanba si amsaban leh uga socotay qaadashada kaarka cod bixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo iyagu kormeerkaasi sameynayay ayaa intii ay ku jireen kormeerkooda waxa hadaladoodii ka mid ahaa digbada ka dhacday inay ka shaqeeyaan oo ka hawlgalaan. Ilaahay uu la qabtay, si fiican bay u hawlgaleen, dadka way wacyi gelinayeen, goobtina waanu isugu nimi. Marka waa Ilaahay mahadi. Aanu ku soo marnay goobahaas oo dhan ee maxamedinti riyaha ee Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh, labadii gobada Ciilef Weyn iyo Ciilmidgaan. Imika aan ku suganahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay shaqaaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha wada deganaa. Maanta iyagoo ku yagi ku wada jira oon cidina dhexgelin ayay si gobonimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda. Ilaah baynu ka baryayn halkaa inuu nagu sii wado nabad. Ilaahay baa keena, cid kalema keento. Marka Ilaahay ogaado ba nabadtimaad, Ilaahay baynu ka baryayna inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgeli lahayd. Safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo garadag baan yaro tegi doonaa. Saasaan safar ku wadan doonaa. Kumishka qaybtii kalena waxa u baxday ilaa baran ilaa hadaftimo inay ku baxdo. Waa kormeerkayga caadiga kumisha ku bixi jiray gobol kasta oo laga bilaabo kaar qaybinta. Ilaa afar goobood oo horaan soo maray iyo magaalada Hadaftimo hadda aan joogno weeyaanay saddex goobood oo ah baran, laba goobood oo Hadaftimo ah iyo kale iyana qolada Ceel Cad oo soo dhameysay kaarkii soo wada bixisay ayaa halkaas isugu yimi. Shantii maalmood oo hore ayaa lagu jiraa oo maanta waa maalintii saddexaad, sabti, axad, isniin iyo maanta salaasa, maalintii afraad ayay weeyaan maanta. Haddii alaba qadarkeed leeyahay, waxaanu soo aragnay intii aanu soo soconnay oo dhan goobuhu si fiican bay shaqada uga socotay. Wax cilada ama carqalada oo haba yaraatay aanu kusoo aragnayna meeyay jirin. Dhulka dhul baa barwaaqo ahay oo roob ka da-een oo xoogaa nagu adkaaday socodku, laakiin intii kaleto aad bay u wanaagsanayd. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ciidna xoog leh oo fara badan oo militariga ah ayaa goobtan wada ilaalinaya. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.